قاونا إلى هي بهور تقيا قلب كلبات مصبيحي وحانو شيقيا قدبة هذا أيان دقيستي سيدا أمد الصومالية دولن أيو دقيستي هل با عيبا هل با دلنما هل با ركتياريا هل با أقون ياريا نين استعمارة أو قميساء أو دالك يمد دادك صومالية نماله لولك صومالية نماله إلا هيبا إسكاله وحوصو قلي لولك نقردر يا هيد أمد صومالية لولك هيدا واحد إنجريس أدوش يكتو وقرشا عن حوق لهين وفكرة باضعة حنكولي هاي وحيابو أفكا لغنو رأيي أجرة لكن هدي قلبي جرين يهي مسكح دينا أيرت هاي دي أفكا إلهي با فري قفكو واسكاها دليا لكن اوغو اوود دي الهي لها الهي سيدو دولي دانو ديغي الهي سيدو داتكو وابوري لولكاغا ادقان تهي انا دي الهي كو عابدو الهي ادكو حستو ادكو نولاتو دنيا ادكو نقاتو دكا ادمركا كتر سنتهاينا اي صوماليادنا ادرفكا وحرناتو لكن نكا قميسيقا واينا دنقادا وخلط مركا وحان كلايا هاي بلا شروط لقان وقبح دالكا اي اسكي leeyin reer khatumo dan dan aad uga wareegsanayso iyo meel aad uga laabanayso iyo meel aad halka raadinayso ma jirto wax laga bariyaayna maaha waad ka baxaysa sida dad badan oo rag iyo dumaraba ay kuugu sheegeen ee ay ku yiraadeen wardadka dhulkooda ha looga baxo mideeda kalena wixii wada hadal ah wixii wada sheekaysiya de Soomaali baan nahay mana kala maarmayno wiil iyo adeerkii abtigi baan waa wada hadlayna laakiin marka hore dhulka ka bax marka ka bacdina heshiiskii la gaaro oo oo ay kula gaaraan garaadada iyo culimada iyo waxgaradka ku soco oo raac laakiin cilaad dhashay ama wax jeebka kuugu jira ummaddu ma aha ummaddu ayada ayaa iska leh habka ay u soconayso sida ayadu isu maamulayso ayada ayaa iska leh qodobka saddexaad waxaan u soo jeedinayaa dawladda hadda dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay walayna jahwareeriyay waxa xeeriya fandhaal u kala dhaceen waxa loo waayay il taladeennu ay toosto xagga siyaasadda xagga isku xirnaanta حق الدولد نمده حبك الله وضايه تقريقي اياه سببها اساقان لك لدادي وانا وحلق سو شقيي سدادي طبانكي قبل سدادي هلو سو عليو نوال بان الديقان كووشوغو ميالك السبها هاتو مدحك النقضو
marka aan saas leeyahay waxa weeye dadka goobta degan marba meeshii la joogo dadka hoggaanka ka shaqaynaya ayaga ha ahaadeen waayo hadday is eersanayaan ayagu ha is eersadeen hase yeeshee ayagana waxa habboon mar walbaba inay qofka ugu fiican kow xagga diinta ku fiican xagga aqoonta kale ku fiican oo maamulkii iyo habkii garanaya inay iyaguna doortaan oo qof ummadda u dhibiridaayo kulli uu ahaado. Federaalkan ummadda Soomaaliyeed ma istaahilaan, waayo waa ummada aan kala maarmaynin, waa ummad isku xiran, waa ummad Ilaahay meel walbaba isaga kabay. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxa weeye shanta Soomaaliyeed ma kala maarmaan, waa isku duxayaan, waa isdhex daadsan yihiin, midnimadoodana ha la adkeeyo, diintoodana ha la dhowro si isku mid ah, cadaaladna kulligood nin walbaba meeshuu joogo ha helo, rag iyo dumar walaalkiin baanahay, talooyinka qaata dadka daarooda uu ku haya, dadka hawiya hawiya uu ku haya, dadka rees xaqsaxaaq uu ku haya, dadka raxanweyn raxanweyn uu ku haya, oo sida qaldan wax u adeegsanayana soomaalinimada ayaa dibiya, soomaalinimada ayaa fiican, waayo meel walbaba waad ogtihiin markhaataad iiga tihiin, waa la isku xiran yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ajihaygu waraysan, waayo qof walba oo Soomaaliya aad tiraahdo ii waranoo baldhiigaaga iyo waxaaga ka waran kulli wuxuu ku noqnoqonayaa Soomaali gudaheedu ku noqnoqonayaa, kulligeenna saas baan isku nahay. Marka waxa weeye bahalkan teknolojiyadda oo dadku rag iyo dumar ay kusoo wada hadlayaan runtii ayagoon xumaato ka wadin dad baa caqligoodii sidaa uu siiyey inay qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo kala saar iyo ay ka shaqeeyaan, mana loo baahna ee waxaa loo baahan yahay cadaalad. Ilaahay wanaagga ayuu jecel yahay, isku xirka ayuu jecel yahay, midnimada ayuu jecel yahay, islaaxa ayuu jecel yahay. Marka waxa xagga Ilaahay ku fiican ummaddana u fiican ha la qabto isku xirkeeda maadaama ummaddii mid ay tahay. Saasaa inoo ballana Allah idin hanuuniyo, Allah isku keen xiro, Allah midnimadeenna adkeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.